magaalada muqdisho waxaa xalay si rasmi ah ugu dhaqan galay bandowgii ay soo riday dowladda federaalka soomaaliya oo ahayd in looga hortagayo cudurka safmareynka ee COVID-19 iyadoona la xiray goobaha ganacsiga islamarkaana dadka looga digay in aysan isugu imaan goobaha dadku ay isugu tagaan bandowgaasi si uu u dhaqan galay awgii waxaa kormeer sameeyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya sareyagaas cabdi xasan maxamed xijaar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir dhammaan mas-uuliyiintani waxay kormeer ku sameeyeen inta isgoysyo ee magaalada caasimadda ee muqdisho iyadoona la kontaroolayay in dadku ay aqbaleen abaamirtii dowladda federaalka soomaaliya ee in kale balse taliyaha booliisku waxa uu sheegay in ay furnaan karaan goobaha caafimaadka taas uu sheegay inay dhici karaan waxyaabo emergency ah intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maxamed cabdullaahi tuulax gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir sideedii fiidnimo waxaa magaalada muqdisho ka dhaqan galay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyay adduunka saameyn aada u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba si taas looga hortago dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8 fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago in inta kale la xiro caaway 8 fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay cabdi xasan maxamed xijaar taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa laamaha amniga ugu mahadceliyay qaabka ay amniga ugu shaqaynayaan islamarkaana ay ula dhaqmayaan shacabka waxaana uu ciidanka faray in mar walbaba ay hagaajiyaan shacabka islamarkaana ay ka wacyigeliyaan sababaha loo xiray magaalada muqdisho in ay tahay sida looga hortegi lahaa cudurka coronaviruska 8 fiidnimo ayaanu kormeer ka soo bilownay annagoo maraynay wadooyinka dhaadheer ee ku yaalla magaalada muqdisho ilaa 4-5 waddo oo kuwa ugu waaweynah oo jihada bariga iyo galbeedkaba u kala baxa ayaanu soo marnay waxaan aada ugu faraxsanahay sida uu ku bilowday sida uu u soo dhoweeyey dadweynaha ama shacabka sharafta leh ummadda soomaaliyeed ay ugu riyaaqaysay weli intaanan soconnay ma aanaan arkin meel furan oo ka mida meelihii la mamnuucay ama bandowgu amrayay in la xiro ummadda soomaaliyeed aada iyo aadaan uga mahadcelinaynaa magaalada xamar degan meel kastoanu marnana waxaanu ku arkaynay dad socda oo danahooda qabsanaya iyo dad guryahoodii badidoodu ku wada noqday intaas aanu soconnay weli waxaanu eegaynay checkpointyada oo aanu kala hadlaynay kulana hadlaynay ciidamada qalabka sida ee iyagu ku howlan hirgelinta bandowgan waxaan iyagana aada iyo aada uga mahadcelinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa annaguna aanu ku tartirgelinay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan in dadka wadooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanayo soo gada qalalo soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegay waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin ee ay tahay waxa uun aada iyo aada looga walwalsanaa ay tahay meelihii la yidhi hal la xiro kow inay xiran yihiin labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista taasna waxay ahaytay sida tacliimaadka ayna farayaan wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa la ogolayn laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa waxaa la miigada gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada ama khudaarta ama baabuurta waaweyne furdada habeenkii ka shaqaynaysa inaan baabuurtaa la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto lasi diidayo baabuurta badan iyo bajaajyada badan iyo ciriiriga badan si looga hortago cudurkaas dilaaga ah Faadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka Shabeelle Muqdisho